waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meelaha ay soo martay inay xoogaa waxay dhibaayaan waa laga yaabaa mowladeedu wiilkii iga bedelay laakiin sida iyo cidda ka shaqeyso iyo waxaan waa laga yaabaa inay xoogaa waxay dhibaayso laakiin rigidmadeeda isku cilaa waxaan leeyahay xilka waa meerto qofka maalinteeday qabanaysaa aniguba waa qabtay qofaan ka bedelay mar kalaan qabtay qofaan ka bedelay nacasnimo waaya inaan xilka maxaa la iga qaada aan ka hadlo waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan guddoomiyuhu sida u arkaa in xilka laga qaaday welibaasoo shaqo adag ku jiray aniga aadan ugu faraxsanahay dadka markii ay yidhaahdaan guddoomiyuhu waa ka xumahay waxaan idhahdaa walaalayaalow ii hambalyeeya hambalyaan mudanahay maadaama mas-uuliyad inaa caradna alamaana calaa samaawaati waljibaal faabeen an yaxmilnaha faashtaq nimia xamal alinsaan inahu kaana daruuman jahuula mas-uuliyaddu sidaa iyadoo aheedaan haddana u kala cararnaa marka maadaama aan u kala cararno mararka qaarkood waxa xasuusanaysaa inay mas-uuliyad culusta hadday degma tahana kumaba sii jirto hadday degma tahana kumaba sii jirto degmada kale waxaan dhahnaa degmada mas-uuliyadood waxay uga duwan tahay iyo dabcan mas-uuliyadaha waaweyn oo ummad aada mas-uul ka tahay waa mas-uuliyad 24 saac saacadna aan kaa degay agaasimayaasha iyo markaan kaftamayna iyo dadka saasoo kala way naga lacag badan yihiin qaarkood 8 saacay shaqadoodu dhammaatay guryahooday saaxasho u aadaa soo ma iyo hortaalada ee maqaayadee ku sheekeeya iyaga hadda shaqa wadaag nahay dowladdu waa ballaanantaa laakiin gobolkaan ka soo qaadayna guddoomiye degmo 8 saac iyo 9 saac iyo 10 saac iyo muxuu ah kala male nibaa meel qabsanaayo midaa muxuu ahay balaayo qabaaho xilli walba soo jeedo cabdullaahi ismadheen oo kuwa habeen ka shaqeeya waa la shaqeeyana kuwa maalintii shaqeeyana waa la shaqeeyana waxa dadkaa qaar ba xilli shaqeeyaan marka adiga waxaa la rabaa inaad habeenkiina kuwa shaqeeya la shaqeyso kuwa cabadii shaqeeyana la shaqeyso aduuna kaliga ahaa tahay ama muxuu ahay waxaad tahay mas-uuliyaddaas adiga ku saaran tahay adaa laga rabaa dabcan marka mas-uuliyaddaas iga dhacda waan ku faraxsanahay waxaa laga yaabaa mararka qaarkood meelaha ii soo martay inay xoogaa waxay dhibaayaan waa laga yaabaa mowladeedu wiilkii iga bedelay laakiin sida iyo cidda ka shaqeyso iyo waxaan waa laga yaabaa inay xoogaa waxay dhibaayso laakiin rigidmadeedaan isku cilaa waxaan leeyahay xilka waa meerto qofka maalinteeday qabanaysaa aniguba waa qabtay qofaan ka bedelay mar kalaan qabtay qofaan ka bedelay nacasnimo waaya inaan xilka maxaa la iga qaada aan ka hadlo aad iyo aadan marka ugu faraxsanahay inaan xilka maanta wareejiyo waxaa intaa ii raacdo qofka laygu bedelay waa wiil aan adeer u ah waan isaadanahay daahan laakiin waa wiil aan adeer u ah waa mar marka labaad waa wiilaan anigu soo tababaray isaguna dabca waa ogyahay waa qirsan yahay anaa soo tababaray degmada anaa kusoo beeray guddoomiye ku-xigeen uu ka noqday guddoomiye uu ka noqday maantana guddoomiye uu joogaa xilka inuu doonto xaqo uu leeyahay maxaa jira waa u dhalayay ceeb u maahan laakiin adeerkiisaan ahay waxaan ahay ninkii soo tababaray waan ku faraxsanaa marka hadda ka hor 14-kii ana wiil yara hadda ciraan yeeshee ayaan guddoomiye axmed daacig adeerkayaan xilka kala wareegay markaas waxaan idhi yaa xasuusta waxaan idhi wiilka hadduu dhaanka gaaro adaga inuu dhaanka ka fadhiisto waa sameey marka waa maasan yahay dhaankii hadda u gaaray maantana ii haysataa marka cabdiraxmaan dhaankii u gaaray waxaan leenahay dhaami ratiga reer baadiyaan ee raali naqada haddaan maxaa waaye tusaale reer baadiyaan kusoo reer waqooyiana waxaa waaye dhaankaasaan aqaanaa meeshaasay joogtaa maanta marka wax kale ma jiraan aad iyo aadna waa iskugu faraxsannahay shaqadana waa la daadihinayaa waa garab gelayaa degmada wada jiroo guulaysata ayaana balaalnaa insha allah maanta warka aniga laygu cilmo kara hade waxa waaye waa bixin ahaa soo ma waa wadaha raalli naqda dadka iga dambeeya soo koobahaya waxaan muddo dheer sheegi lahay waxaa la yidhi qofku markuu dhiman rabo waxaa ku dhaco waxaa la yidhaahdo jaanamba waa ku dhaco soomaaya wixii wax uu sheegaya oo muddooyinka wax u cuni lahay ayuu horumarsaa marka muddooyinka waxay sheegi lahaa wada sheegaya raalli naqda degmada wada jir maxaa nooga qabsoom degmada wadajir degmada wadajir maxaa nooga qabsoomay degmada wadajir waxaan u malaynaa waxa markhaati noo ah dadka reer wadajir ayaa markhaati noo ah waxa markhaati noo ah nimanka la yidhaahdo gobolka banaadir oo lasoo shaqaynay
gudoomiyaha gobolka banaadir ugu horeeyo iyo timkiisa maratino ah wax fiican aan nooga qabsan degmada wadajir anigoo doonan waxaan aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kamida anigoo degmada wadajir doonana laba jeer gudoomiyaha ka naqday maratiyaal nabo ilaa iyo waxaa ahay beelow nin dhintay iyo nin dheer waxaad ka naqdaa waxaad tilay jiray aniga dad nool maratiyaga oo maxuu ahaa xilka ka soo shaqeeyana gudoomiyaha naqday marka gudoomiyaha naqanay ciilaweena kacsaneed xaafad xaafad u gudbi karta dhalinyarada ma jirin waxa waaye waa la isdhacayay aad iyo aad xaaladu waa teed muhimadda weliba in aniga dabdii soo celsho keentana taasay waan ku guulaysana gudoomiyayaba maraatio noogaye degmada wadajir ciilaweena ka jirta weligii kuma soo bixin degmooyinka qaarkoodna boliis militaari inta loo sameeyey suuliya sooma degmada wadajir ciilaweenada maciyaal boliis militaari ayaa ka soo horis kamasuul anaga ka suulina anagoo shacabkayna iyo dadkayna kaashanayn aad iyo aad marka farxad igu tahay maanta tuug waa jiraan laakiin kooxo abaabulan oo kooxo isku dilaya ma jiraan nabad ayaa ka dhignay ilaaha mahad iskale bulaacaddii aan meel fiican gaarsiinay oo runtii muxuu ahaa maanta joogto in muxuu ahaa inta laysku daro labada qayb laysku xiro biyaha lagu fasaxo roobka soo socdo biyo wadajir ma fadhiisan doonin ilaa idankii sida qorsho u ahay laamiga bulxuubay oo runtii isaguna qorshahaas uu kamid yahay waa la dhammaystirayaa oo waxaa muhimadu ay ahayd guddigu inay sheegaan ay ahaade markii biyaha la fasaxo in isagana la dhisay ahayd oo qorshahaas uu kamid ahay sanadkii hore cashuurihii beddelkoodii bulaacaddii lacagtii aan qaadaynay ayaa ku daarinay wixii kalena gobolka iyo waxa laga sugayay iyo muxuu ahaa gobolka iyo rugta ganacsiga iyo meelahaasay jirtay shaqadaasu shaqo dhammaata waayo waxaan rajaynayaa biyo dambe inaysan buulxuubi fadhiisan doonin interlogyada dhismaha xaruntaan ka sheekeyn ma rabto xarunta waa qurxinna markaan halkaan qurxinno dhir iyo wax ka samaynay waxaan dhahnaa sidaa macquul maahan waxaan rabnaa degmadan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya in lagu soo dhaweeyo haddii lagu soo dhaweeya waa inuu u dhalmaa qolal yaryar oo muxuu ahaa qolal xataa xaafadaha aan u qalmin in lagu soo dhaweeyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ama gudoomiyaha gobolka banaadir ama munaasabada lagu samaysan karo uma dhigmin waxaan rabnaa degmo saddex biyaanaalkaas biyaanadii koowaad waa dhammaad biyaanadii labaad iyo biyaanadii saddexaadna cabdiraxmaan adhamayhaayo waxaan rajaynayaa shanta bil lixda biloodoo soo socoto howlal waaweyn xafiisyo waaweyn degmo qurux badan inaan noqonaa diilaa yaa sidaasay muxuu ahay hawshaasu noogu socotaa saaxibka cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa inuu hawshaas meesheeda kasii wado oo degmada wadajir waxay noqotaa hab ama waxaa la yidhaahdo center qaybta galbeed ayay noqotay waxaa ku yaalo xafiiska daddhigista oo qaybta galbeed oo dhan looga soo adeeg doonto waxaan ku soo dhaweyna niira ama national id-ga muxuu ahay qolada bixiso waxaan ku soo dhaweyna laysanka iyo hubinta oo injineeriyadda waxaan ku soo dhaweynaynaa cid walba oo qaybta galbeeda halkaana laga xukumaya haddii la yidhaahdo xafiisyadii aan ku soo dhaweynayayna waa diyaarinay waana dhammaystirayaa saaxibka haddii laa yidhaahdo anagana garabkiisaa gelayna wadajirna sidaas ayaa rabnaa inay u noqoto degmaa muxuu ahay tusaale u ah gobolka banaadir amniga guud hay-adaha nisa iyo booliiska anagoo iskala wada shaqaynayno maanta cabdiraxmaan waxaa farxad u ah degmo dhammaanteed kamarasisi ku xiran tahay ama boqolkiiba toddobaatani ku xiran tahay meel walba qofku wax ku sameeyo la arkaayo inuu la wareegayo halkaanaan ka bilowna kamarasisida meel walba luuq walba qofka ku jiro kamera qabanaysa halkaan noogu jirto kadibna dadkii u gudubtay meel walba xarun iyo muxuu ahay suuq iyo guri iyo meel walba kameradaasaa gaartay degmo marka ammaankii qayb ka noqonaysaa xaaladeedana way fiicnaanaysaa haddii laa yidhaahdo marka degmo ammaankeeda wax badan laga qabtay ayuu la wareegayaa wuuna sii dhammaystiri doonaa wada shaqaynta bulshada aaday u wanaagsaneed wax badanna waan soo gaarsiinay waxaan rajaynayaa haddii laa yidhaahdo oo hadda abaabulkeeda aan ku jirnayo meel fiican noo maraayo fankii iyo inoo muxuu ahay hadda koor kala daatay inaan dib u soo celino qalabkii qaybo ka mida waa soo gadnay dhalinyaradana waa abaabulan tahay in fankii iyo suugaantii iyo abaabulka bulshada iyaduna meel fiican uu gaaray laga sii wado horumarinta arrimaha bulshada dhammaantood dadkaani system iyo nidaam aan u samaynay ay muxuu ahay taas ayuuna gudoomiyuhu kula sii wada shaqayn doonaa aad iyo aad ayay wax badan inoogu qabsoomeen kalama gaadho waxaa qabsoomana dareer wadajir aa qabtay anigu kaligay wax ma qaban karo
dadka qabtaalkaan ee fadhiyaan gudoomiyuhu dabcan iyaga la shaqeyn doona iyaga ayuu ku shaqeyn doona iyaga ayuu hoggaamin doona iyaga ayaana natiijada quruxda badal keenay doona dadka ilaahay ilaahay waa gabagabeynaya dhagac cad ayaa heesto maanta heesana waa dhahay laakiin waa diiday waxaan kula dardaarmayaa wiilkayga amba walaalkay marnaba wiilkaygi saan sheegay marnaba walaalkay oo da'aha waa isaadanahay waxaan kula dardaarmayaa dadkan reer wada jir oo maamulka gaar ahaan inuu isku heesto isku ilaashado isku muxuu ahay hoggaamiyo waxna uu ku qabto ilaah idankii meeshii uu kasii wadi doonaa aniga uu iga nasiib baday oo adeetaan sheegaya aniga la gudoomiya unbaan naqanaya anoo waxa meeha jooga u sarreeya unbaan arkaye isagoo isagoo dadka ka midana waa soo mariyey isagoo meel dhexe ku jira gudoomiye ku-xigana waa soo mariyey isagoo gudoomiyaha waa soo mariyey isagoo weliba meel ka mid aadan anoo waxbarasho xilligaa maqnaa meelaha saaraye dadka ka dambeeya waa arkaayey waxaan rajaynayaa inuu muxuu ahay ka faa'iidaysan doono uu dadka wax ku soo saari doono iyagana uu muxuu ahay la shaqeyn doono isku tanaasul iyo daacadnimo iyo howlkarnimo ayaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen waxaan si gaara cabdiraxmaan rabaa inaan ugula dardaarmo degmadan waxaan qorsheynay 10 sano kadib inay dhammaanteed cagaarato oo geedo waaweyn meel walba ay inta koraan isqabsadaan ee beerta nabadda aysan ka qurux yaraan ma bilaaban tahay masa afkaan ka sheegooya markhaatiyaan leegee soma inay bilaaban tahay geedahaas geedka halkan ka baxaayo halka halkaa ka baxa halkaa ka baxaayo waxaan rabaa cabdiraxmaan oo geedaha aadan u jeclee geedahaas inaan iga muxuu ahay inaan iga qalalin anaa muxuu ahay talaalay gacantee ku talaalay de markaan saas leeyahay waxa waaye wiil baadiya ku dhashaana cagaarkaan jeclahay dooggaan jeclahay degmadaano inta cagaaratay muxuu ah iswada haysato qurux badan dhallinyarada halkaanay galatay isku yimaadeen ay ku baashaalaan saasaan rabnaa haddii layra halkaana dool 3 biyaanaan ka taagan yahay aad iyo aad aan ugu dheeraada laakiin waxa waaye calalfayaabi iyo farxad iyo hambalyo iyo qosol ayaan idinkaga tegayaa waan idin jeclahay idinkala waa hubaa inaad jeceshiinaaslaam asalaamu calaykum wa rahmatullahi wabarakatuh internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah